sida lagu kala soconaa karo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho kadib culays siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Tanzania ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho isagoo ka hadli doona arrimo xasaasi ah oo dalka gudihiisa ka taagan iyo sidoo kale ujeedada safarkiisa. Imaatinka madaxweynaha ayaa ugu weyna sidii uu kaga qayb qaadan lahaa kulamada baarlamaanka Soomaaliya maadaama uu yahay xildhibaan abadiya ah, sidoo kalena ay taabanayso siyaasadda kacsan ee ka taagan xilligan magaalada Muqdisho taas oo salka ku haysa arrinta qalbi dhagax. Waxaana in badan la shaaciyay dowladdii Xasan Sheekh in ay qayb ka ahayd heshiis loo saxiixay dowladda Ethiopia. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu la hadli doono warbaahinta, sidoo kalena kulamo uu la qaadan doono madaxda kala duwan si looga hadlo miisaanka arrinta qalbi dhagax oo dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Ethiopia. Imaansheeha degdega ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli saaka warbaahinta uu la hadlay Cumar Cabdirashiid, kaas oo iska baryaalay dowladdii uu hogaaminayay xilligii uu xukuumadda madaxda ka ahaa inay saxiixday heshiis dowladda Ethiopia ay ku kala wareegsanayaan maxaabiista.